ardayda kulliyadda beero ee jaamacadda Zamzam University qaybtiya Baydhabo baajkii shanaad oo ka guda jira difaaca buugga qalinjibinta iyo geedka hoolka jaamacadda ka bandhigka cilmi baarisyo ka suubeen mowduucyo la xiriira dalagyada shargadiisa ee walaasaaroowka deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. cilmi baaristu oo si qoto dheer lan diyaariyay way badiirada ka saaray horumaryowka walaasaaroowka beero koronqaadowka tayada dalagyada iyo halanhelowka caqabado ku jira dhinacyada walbeerowka deegaanka. ardaydan oo si faahfaahsan sharaxa natiijooyinka iyo talooyinka ku baxeen daraasaad iyo suubyeen ah. Zamzam University oo sanadooyinka dambeeya saartii arday badan oo ka takhasusay ulumta beero aana sanad door muuqday ku qaadahay daboolowka baahida aqooneed ee ku jirta deegaanada koonfur galbeed Silanghara khubaro aqoon durugsan leh horumarinta beero. Gudoomiyaha jaamacadda Zamzam qaybtiya Baydhabo Ustaad Aadan ayaa ardayda ka dhiirigeliyay inay cilmi baaristiyo yanaga timid walku oole oo bulshada iyo jaamacadda isla markaasina wal ku tarkorto horumarka beero ee deegaanada koonfur galbeed. la kuriyas ilm baaristas la noobal kurin nabtasho mataraas marka maadaama jaamacadda kulliyada beeraha kulliyada kuriyada jaamacadda ka bilaaway oo hadana deegaankan iyo koonfur galbeed deegaan beerley oo muhiim ah dad badan oo daneeyaal beero jiraan ilm baaristas bareemi fadaan in la wadaagna laba bulash kareey iwaanada dhow meel ka been jaanis wal bulash kareey laakiin iwaanki saameyn weelad oo socdo kor oo muhiim ah deegaanka dalka walan taraw jaamacadda insha Allah waqti geli doonta waan wal bulash kareey doona wali shaqee kale oo ismuleysin kana hadii maamulkan ma diyaarsin lana in siin ka caawin marka iwaanka bariyay ngada mool publish gareeyo horumarta meel koofadeedina group ahaan inii xoog saartan research-ka baadoon in ngada ko oo iidan fayla maadaama dhowr boqol dibadana proposal defensiga kana defensiga la sameey doona iyaga proposal kale natiijadan kale hore la siin sheegay ilaa boqol kale qiimeeyo qaabka la shal qiimeeyo marka إذا ما سنتين. أنتي صوت مناسبة دفاع الشدة بوجا ويبهولك كسوق ناي معلمين أقوي هنا يخبرك هل دير أريما بيرو هانوسين أرديد ويدي سؤال لحريرة موضوعي دي الدور ذن سلون هبي حركة أقوانيد يفهم كعلميات يكوديرن دراسات ديو. إيوان كونه مركز علمي بارست كسمة هنا ما يبقى كساب سياها ما يبقى إسبربر دي كسمة نفذها هنا سدح نوع مثل سدح فرايتي أو مثل جد الدلكاء يما يفضانها أنتيون أوجانتي نقول insects marka guud ahaan ciwaankan intaas ka saabsan may fadaan saddex nooc oo misgada dalka ka bahaas ku mid ah antii una fiirinatin nugul cayaanada markii la fiiri deegaanadan bay dhaw deegaankan bay dhaw marka ciwaankan intaas ka saabsan an introduction misga may leer horta soo gam mayba ku mid ah waxyaabaha freeleyda ee ku mid ah saaso kale mayba ku mid ah fodder crops waxyaabaha markaas ay tilan isticmaalo as alafka xoolaha ahaan may bas badana ka bahaas masgada meelaha oo qalaylaha ay aridka ah iyo saas lamid ah meelo oo sami aridka oo qalayl xigeenada ah ya ka bahaas masgada may bal ka tiriyay markii cereal crops guud ahaan leera may leeray tan shanaadu mise tan lihaadu waa leeray in terms of production and importance muhiimada iyo dadkan la bulshada la isaas lamid ah wax soo saarka markii leera masgada may ba ku mid ah tan lihaad mise tan shanaad markii cereal crops kale no en group 2 may ba iwankan evaluation of growth and yield performance of 3 local sorghum varieties in Baydhabo Somali. Mayba ku hadal doonaha qiimeyn ka sameey doona 3 local sorghum saddex misg oo shishal duwan hanas oo la ka beeri oo misl ka abuuri Baydhabo Somali khaasatan jaamacadda Zamzam taas ma ka sameey doonaha qiimeyn. Chapter 1 introduction. This chapter will focus on the background, maybe diirid ka saar doona background of the study, problem statement, purpose of the study, research objectives, equations, significance of the study, scope of the study, and conceptual framework. Ha diirid saar doona inshallah. Tanlama background of the study. Background of the study maybe waa sorghum. Sorghum is a monocotyledon crop belonging to the family. Maybe ku tirsan tahay group lero monocotyledon monocot iyo dicot yadin shal qaaday may ku tirsan tahay ma dina monocot ka khaasatan haatan may ku siitay inta family ulan karo gramina may record tahay oska dina iska ku tirsan tahay record tan kale may buha dabiici ahaan ya nisba arimiyas self pollination mar qaar may deeras ah leeyahay intii nagata cross pollination صدام بقولكيبه. research design كون استعماله إنه بيسوي RCBD randomized complete block design RCBD والبكومية إلا
sagaal balood amal ku kooban yihiin halkii balood dhirirshii walba ka sameeyeen dhirirshii walba waa 5 mitir meelo bilaa shay nus ay 2.5 mitir guud ahaan fildhigoona experiment ka sameeyo doon walba waa 2.5 mitir أنا معي عباس يوسف أحمد أنا كصاد جروب 3 إن قيبتور برزنتيشن كان إني نجدي فذا تايتل كان مسكال عوان كان ما هي إن لما نوع أنا فقيه أولس بربردكو إن يقولك ده قو برودكشن كديجير تسمع عمل لما أسمع أورجانيك فرتلايزر يو إن أورجانيك فرتلايزر ديجيرت هرت ديجيرت سمع عمل ديجير إد مهم إنه استعمال شيء إد مهم إنه الدنيا ده اللي كبر له خاصة أفريقيا آسيا إيرلان كبير لو إن ديرت أصلا معمد مدير يلا بير ذاي مدة ما يلا بير ذاي ما يلين كوريت لا كبير ذي مسكال لا كأور ذي ما هي إنديا إن ما يلا كبير ذاي إنديا كون إيشان بول السن بفعيسى عليه السلام ورتيسه يما يبغى الكبير ذاي ما يبغى لري زينب آدم حسن ويبغى كتر سنة كلاسك أجري باج 5 ويبقى أنا جروب 4 ولا أنا رسالة كسامة أم المبارس كون كسامة هنا دلقة ويبقى الأري أوتوماتو وأنا ويبقى أنفير يعني قاب أو سرفي هاي أيوان كان ويبقى قيمين كسامة هنا أما قيمة هنا سامين تيالته حلاوك يذوق لتفائدة بير الذي يرير جارهان مجال بيدوا ما يلأري يعني مايو يعني ويبقى دلق أو سوين لينبير ذو kaas oo leh vitamins ama kala nafaqooyin badan oo aad muhiim ah haanas oo vitamin C vitamin A potassium iyo maadada kale oo suntilidka ka eelin ka soo lycopene haanas oo caawiyaan caafimaadka bani aadamka global ahaan yaanyada wayba ku tirsantay vegetable crops-ka ama khudaarta ka tirsantay iyadoo sabaaxad weyn limbeerada wan ku qayb qaadaas amniga oo security food security ama kala amniga oo cuntada iyo income-ka oo beeralayga galo ama kala dakhliga beeralayda galaas garan of study wa shayga baarahay turiimeel aan qorin hogaalkiin baahan sax markan siin saddex nooc oo galeeyda kamid ah baarahay background of study nimay ku koobanya xoqo general oo surga magalay misgilay ka hadlayta sax laakiin may baahna misgadiisa baarahay sida gaduuda iyo دير إيو سديس نوع ساسما حكتاس كسبت ميلون واي سديس نوع كسبت واي بقرر بسالي مقدرت problem statement oo kale say walaada fiiriyaas mayba ku mid ah importance-ga walaada weydiiyay oo kale say muhiimadii oo leeyin inaad ogaato ko weelan aragahay iyada ma aragnay importance-ga ku hadalin madaasaytii muhiimadda oo deegaankiisa un soo bixiyay importance shay ku hadalin madaasamay ku hadalanaha ee khasaarada madaas u jeeysidow and very clear anything marna waliba ka dhigtan toolo fahmi karo clear problem statement in nagata wala fahmi karo lanki akhriyo dhan si fudud isu ka fahmi fado anything in kunagana to dheero marna beejid badan gaadaas daraasadan macnaha ay sin faa'iideysadon ayna sin soo bixaytan ay ka dareert مثلا dadka oo meel sheegdan oo dadka toos directly min sheeg daraasaddu si sameeyaa tan ay ku faa'iideysadon su'aalan marka waa taasoo ku jawaabtan kadibna wali comment-yeena markaas in sheegada si clearly in sheegdan daraasaddu si sameeyaa tan ay ku faa'iideysadon sabibli inay saddex qaybood isma salama qaybood kumada inay sheegdan muslima meel intaas sectorkaas ku faa'iideysaysan artan in sheegdan inka dambeyntii bandhigga cilmi baarista iyo muujiyay dadaalka iyo kartida ardayda kulliyadda beero iyagoona door muhiim ah ku qaaday horumarinta aqoontiyo walaasaaro ka beero koonfur galbeed Faisal Hussein, My TV, Baydhabo.